duhur wanaagsan dadkana dhageysanayo halkani waa radio kulmiye ku soo dhawaada warka duhurnimo ee raadiyo ahaan waxaana idin waramaya farxiye xuseen cali iyo anigu ah guuleed xasan cali qodobada warkeena ugu waaweyn waxa kamida dawladda soomaaliya oo sheegtay inay si buuxda ula wareegtay deegaanka wabxo ee gobolka galgaduud maamulka gobolka banaadir oo sheegay in qasaarihii ka dhashay qaraxyadii ka dhacay soobe ay kordheen xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka Soomaaliland oo wali xal u la khilaafka doorashooyinka maamulkaas waa warbixin aad warkeena ku maqli doontaan. Xal laga gaaray isku dhac dhimasho sababay oo Soomaalida iyo Kenyaanka ku dhex maray xerada xagar dheer ee dalka Kenya. Madaxweynaha Puntland oo ku baaqay in gargaar degdeg ah la gaarsiiyo deegaanadii laga saaray Al-Shabaab. Soomaali badan oo ku soo baxay doorashooyinkii ka dhacay dalka Mareykanka. Dhul gariir qasaare geystay oo ku dhuftay dalka Talyaaniga. Iyo Kuuriyada Koonfureed oo gantaalka la tijaabisay. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirti khibrad lehayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena. Marka la duur wanaagsan dhageystayaal waa 4-9 bisha 11aad ee November sanadka 2022 qodobadii wararkeena ugu waaweynaa ayaa dhageysateen markaana ku soo dhawaada iyagii oo faahfaahsan Xasan Maxamed Xuseen ayaana warkeena soo saaray ciidanka xoogga dalka ayaa la wareegay deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud sida warkan uu ku faahfaahinayo Farax Xasan Ahmed Maxamed Militariga Soomaaliya oo garabsanaya ciidamada deegaanka ayaa isku fidiyay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud kuwaas oo kaabay ku haya degmada Eelbuur ee gobolka Galgaduud deegaanada ay gudaha u galaan ciidamada is garabsanaya waxaa ka mid ah Wabxo, Warxoolo, Eelgorof, Eeluul iyo deegaano kale kuwaas oo dhamaantood wax ka yar 30 km u jira degmada Eelbuur ee gobolka Galgaduud ciidamada amaanka dawladda federaalka ayaa guud ahaan isku ballaariyay deegaankaasi waxayna hawlgalo miina baaris ay ka wadaan guud ahaan deegaanka ay la wareegeen ee hoostaga degmada Eelbuur ee gobolka Galgaduud saraakiisha hoggaaminaya ciidamada isgarabsanaya ayaa idaacad kulmay u xaqiijiyay in ciidamada deegaankaasi dhamaantood ay si nabad ah ay kula wareegeen isla markaasna uusan jirin wax askarimaad ah oo ay kala kulmeen dagaalamayaasha Al-Shabaab sidoo kale ciidamada amaanka dawladda federaalka iyo kuwa deegaanka ayaa gudaha u galay saldhig uu weynaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku tababaran jireen milishada ku biiraya kaas oo ku yaala meel u dhow deegaanka Eeluula oo wax ka yar 30 km u jira degmada Eelbuur ee gobolka Galgaduud ciidamadaas garabsanaya markay gudaha u galeen saldhigaasi ayaa waxay halkaas ka sameeyeen sidoo kale hawlgalo miina baaris si looga badbaado waxyeelada ay geysaneysaa miinooyinka ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku aasaan goobaha ay ka baxaan isla markaasna ka tirsan gobolka Galgaduud afiyeenka wasaaradda gaashaandhigga dawladda federaalka general Cabdullaahi Cali Caanood oo warbaahinta la hadlay ayaa xaqiijiyay qabashada deegaano badan oo kaabay ku haya degmada Eelbuur ee gobolka Galgaduud waxa uu sheegay inaysan jirin wax askarimaad ah oo ciidamada ay la kulmeen isla markaasna si nabad ah ay kula wareegeen ilaa 5 deegaan oo u dhow deegaanka Wabxo qaybna ka deegaanada kaabay ku haya degmada Eelbuur ee gobolka Galgaduud halkaas oo in ka badan 15 sano gacanta ku hayeen maleeshiyada Al-Shabaab gobolka Galgaduud waxa shalay ka bilowday hawlgalo xoogan oo maalmahan loo diyaar garoobayay waxaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliya gaar ahaan cutubyada danab iyo xoogaga kacdoonka shacabka Soomaaliyeed ay la wareegeen deegaanadan tuulooyinkan iyo degmooyinkan ciidanka muddo hal saac ka hor waxay la wareegeen deegaanka Wabxo oo ah magaalo weyn oo ballaaran oo ilaa xalay hawlgalku ka socday xalay tusaqdii dhexe ciidanka iyo cutubyada hubaysan ee kacdoonka shacabku waxay la wareegeen tuulada la yiraahdo Warxoolo shalay galabtii 5:00 galabnimo waxay la wareegeen Waragabille waa tuulo iyo deegaano iyo ceelal dadku aad u degan yahay shalay duhurkii 2:00 waxay la wareegeen Waradhuumale waa deegaano tuulo ah oo ceel biyood leh oo dadku ay degan yihiin isla shalayna ceel Goraf oo ayaduna tuulo yar ah ayay la wareegeen dhulkaas aan ii sheegayaa wuxuu u dhaxeeyaa wuxuu dhamaantiis waa gobolka Galgaduud ugu yaraan waa 250 km oo dhinac kasta ah deegaan ballaaran oo tuulooyin ceelal laga cabo waro iyo dhul daaqsimeed bale dhinaca kale ilo kala duwan oo deegaanka ayaa idaacaddu kulmay u xaqiijiyay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay amar xoogan dul dhigeen dadka shacabka ay ku noolaa gudaha degmada Eelbuur ee gobolka Galgaduud ayagoo ka amray inay hubka ay qaataan isla markaasna iska difaacaan ciidamada huwanta ay ku wajahaan gudaha degmadaas
إلى كلا دوان أو ديان كأي حقيقي إن شعب بدن أو ديان كدعلم ياش على الشباب وكو أريان ملك من ديان كعلبور إسلام مركز نيدونيان إن أيقو هرتيان دولان كعيد مدرس جرب سنة يا ملتري الصومالي دت كديان كأيقو وشان دعم العلبور قبل كجلجدود إذا ماذا كلا دوان يا كو شان دعم العلبور وإن كبدن تمسنا يقع عن تكوه ين كوحد على الشباب culays ku weynaa ay wajahayaan dagaalamayaasha ku sugan gobolka Galgaduud ayadoo dhowr meeloodna ay u wajahayeen ciidamo kala duwan oo ka tirsan military Soomaaliya oo garab kale darawishta galmadii dadka deegaanka waxaana ay keentay in Al-Shabaab ay banayaan farsimo weyn oo ay ku lahayaan Eelbuur war xoolo xin dheere seego iyo sidoo kale deegaanka Xilabi oo dhamaantood u arreen dhanka deegaanka ka tirsan koonfurta gobolka Mudug Xasan Axmed Maxamed Radio Kulmi Azad maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in qasaarihii ka dhashay qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe 29 Oktoobar ee bishii hore ay kordheen Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka warramaya waxa marba marka ka dambeysay si kordhay qasaaraha ka dhashay qaraxyadii ka dhacay dhawaan isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho gudoomiyaha ku xigeenka amniga iyo siyaasada gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheer oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in qaraxyadii Soobe ay ku dhinteen in ka badan 200 oo qof halka tirada dhaawacan ay gaarayaan in ka badan 300 gudoomiye Cali Yar ayaa sheegay in hantida ku burburtay qaraxyadaasi ay gaareeyso ilaa 7 milyan oo dollar isagoona sheegay in dhaawacyada qaar ay dawladda dibadda u qaaday halka dawladda Turkiga ay dhawaan ka sugayaan in ay diyaarad u soo dirto si loo qaado dhaawacyada haray waxaan gudoomiye ka gudii gobolka gobolka Banaadir gudoomiye ka magacaabay marka dhanka dhimasho xog loo jirta khasaarada oo badnayd raaw oo badnaa bal ku badnaa dhimashadu waa 200 iyo 20 qof dhaawacu 300 iyo 80 qof waan jeclaa hantida burburtay waa 2 qaybood qaybna waa degmo qodan waxay leedahay halka kasoo xiga qaybta kale oo degmada ayaa kale marka labada dhinac marka la isku daro hantida burburtay waa hantii 7 milyan oo dollar dhanka degmada xoolaha ku badan qasaarad hantida burburtay tir ahaan waxaa badan degmada kale laakiin marka la qiimeeyo waxaa badan xoolaha degmada xoolaha dhaawacyada marka qaarna waa la qaaday qaarna waa yaalaan diyaaradda sugeynaa berri ama sadar dowladda Turkiga kana soo dirto haddii aan weynana waxaa la go'aamiyey lacagtii laga arooyay dadka Soomaaliyeed intaan lagu kariyo dhaawacyada isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho waxaa dhawaan ka dhacay qaraxyo waaweyn oo ay ku dhinteen dad shacab ah iyadoo dawladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo haatana ay wada gurmadka ay u fidinayso dadka ay dhibaato soo gaartay xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka Soomaaliland ayaa wali xal u helila khilaafka doorashooyinka maamulkaas warbixintan waxaa diyaariyay wariyaha Saciid Cabdiraxmaan Cali maamulka Soomaaliland waxaa ka jira khilaaf soo jiitamay in muddo ah kaasi oo salka ku haya doorashada madaxtinimo ee maamulkaasi magaalooyinka waaweyn ee gobolka Waqooyi Galbeed waxaa ka dhacay banaanbaxyo rabshado wata oo ay ka dhasheen qasaare isku jira dhimasho iyo dhaawac kadib ciidamada dawladda oo rasaas noolnool u adeegsaday dadkii dibadbaxyada dhigayay iyadoo ay intaas oo dhibaato ah ay ka dhalatay baaqyo isdaba joog ahna ay ka imaanayaan axsaabta mucaaradka ayaa golaha gurtida ee Soomaaliland waxa horantii bishan ay u sameeyeen muddo kordhin 2 sano ah madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo muddaxilayntiisu ay ka dhiman tahay in ka yar 4 maalmood aysan jirinna wax saansaan ah ama diyaar garow ah oo u muuqda in lagu qaban karo doorashada maamulkaasi madaxweyne Muuse Biixi ayaa kulan qadka fogaan aragga ah waxa uu la qaatay xubna ka tirsan beesha caalamka kuwaasi oo wada cadaadis xoogan oo looga doonayo madaxweynaha in uu xal u keeno si loogu qanciyo xisbiyada mucaaradka ah waqtiga kama dambeysta ah ee doorashadu ay dhacayso hadalka ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu yiri waxay walaac ka muujinaysaa beesha caalamka isfaham waaga ilaa iyo hadda ka dhex taagan mucaaradka iyo xukuumadda welina xal kama dambeys ah laga gaarin dhinaca kale beesha caalamka waxa ay ka digaysaa in aan la hor istaagi karin xorriyadda hadalka xoog waxba lagu maqoonin iyada oo laga doonayo dan gaar ah waxa ay soo dhaweeyeen sidoo kaleeto kulanka la filayo in maalmaha soo socda uu ku dhawaaqo madaxweyne Muuse Biixi oo uu madaxda xisbiyada mucaaradka ah kala hadli doono arrimaha doorashada warka ka soo baxay beesha caalamka ayaa waxaa soo dhaweeyay sidoo kale xisbiga mucaaradka ah ee wadani xildhibaan hore uga tirsanaa baarlamaanka Soomaaliland kaasi oo lagu magacaabo Jamal Junior
ayaan wax ka weydiinay waxa uu hadalka beesha caalamka ka bedeli karo iyo hadii doorashadii la filayay in ay dhacdo 13kii bishan ay dhici wayso waxa caqabad ah ay ka dhalan karo urka warka soo baxay wuxuu yahay iyagu waxay taageen yihiin doorashada Soomaaliland waqti ah lagu qabto maadaama iyagu naga caawin jireen doorashada oo ay ku dhici jireen lacago badan oo Soomaaliland iyo waxay doorashadii oo isa saaran tii buurtida iyo tii madaxweynaha ha dhacdo ha qabsanto madaxweynina kulli waxay moodaa inuu ka raad jiray oo ka cadi jiray oo waxba uga meel walaal ay u diyaarsanayn marka ka Soomaaliland iyo ka xisbiga mucaarad ahaan anagu 13ka November insha Allah ayay kaga dhantahay waqtigiisii marka hadii 13ka November ka dhacdo taa weeyaa anagu ma aqoonsanayn madaxweyne Soomaaliland waxa weeye kale runtii waxa weeye maanta fowdada hadii lagu abuuro iyo hadii saa maanta ku baabadaba cidda la weydiinayo lagala xisaabtamayo wala garanayaa muuse bihaadi oo runtii uu adeegsanaya macnaa in askari ahaana dictator ku wada dictatorina wax laga waayo ay socofi wax laga diidi siyaabare oo garanayso halka ka tagtay dureedina uu gurtay marka waxa weeye muuse bihaadi uu sharciga u hoggaansan waayo oo sharciga ku soo laagmayo oo kursiga wada hadalka iyo miiskeena waayo isaga ayaa arinta wixii ka yimaada isaga ayaa qaba isagaana ka jawaabaya xukuumadda Soomaaliland iyada oo la kulmaysa canaan kaga iimaaneysa beesha caalamka oo ku aadan cadaadiska ay ku haysa xisbiyada mucaaradka ay isla maanta xirtay gudoomiyaha xisbiga wadani ee magaalada Sheikh iyo wariye ka howlgala deegaanadaas gobolka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya ayaana waxa wajahaya xaalad adag oo ku aadan khilaaf ku xukuumadda iyo mucaaradka maamulka Soomaaliland xal ayaa laga gaaray isku dhac dhimasho sababay oo Soomaalida iyo Kenyaanka ku dhaxmay xirada xagar dheer ee dalka Kenya Ifraax Ahmed Hussein ayaa ka warramaysa heshiis ayaa laga gaaray isku dhac Soomaalida iyo Kenyaanka ku dhaxmay xirada xagar dheer ee dalka Kenya xubna isku jiray saraakiil ciidan iyo odayaal dhaqan oo xaldoon ah ayaa tagay halka ay wax ka dhaceen iyaga oo labada dhinac ku qanciyay in laga heshiiyo wixii hore u dhacay jimcadii aynu soo dhaafnay ayaa wiil Soomaali ah lagu dilay xirada xagar dheer taasi oo keentay in xiisada ay sii kororto balse ugu dambeyn xal ayaa laga gaaray waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta annaga hadaan nahay Soomaali waxyaalaha dhaqanka annaga waxa kamid ah ruuxi maanta dhid hadda ruuxi dhinto 8 saac ka badii waa la xawaali iyaga inay bil haystaan baa la arkaa laakiin anaga ruuxi markii la xawaalo waa in la helo kafan waa in la helo xoolo lagu xawaalo waa in mag la helo wixii baa la isku garab maray county commissioner ka noo yeelay waxaan ku guuleysanay inaan rafisi bixino oo qof dadkii laga dhintay aan naga baana dibki maamadii aan aragno odayaashi aan aragno magtina aan balan qaadno risaalada aan dirayno waxa weey nabad baan soo qaadnay magtiba aan qalqaalinay wixii ka dhimanay muddo aan qabanay waxaan dhahnay lihwit waxa weey bil iyo 12 dhalaar hadda waxaan noo qabsoomay in ay gaarsan noogala imaaday hadii noola imaadeen ay maartay wixii aan isku ka saleen ayag ayna kala furdaamiyeen lacag 400 kun oo ninkii rafisiye la bixiyay lacagti kale magtina ayna la balan qaaday haddii intaasna way inta naga xirneed noogu darneed anag nafta wadayaasha anaga ay wax ka xirnaa intana ayaga naga fakiyeen hadii ay naga fakiyeen aad bay u mahadsan yihiin annagana maartay dadaalkii aan wadnaa ku guuleysanay wax dhibaato dambo jirana ma jiro dhibaatadana waa dhamaatay xirooyinka qaxootiga ee Kenya xilliyada qaar waxa ka dhaca isku dhacyo u dhaxeeya Soomaalida iyo Kenyaanka balse waxa jira heshiis hore loo gaaray oo xal u noqday isku dhacyadaasi madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Saciid Cabdullaahi Dine ayaa ku baaqay in gargaar degdeg ah la gaarsiiyo deegaanadii laga saaray kooxda Al-Shabaab Farxaan Maxamed Xuseen ayaa markala faahfaahinay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dine oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka kooxda Al-Shabaab ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed madaxweynaha Dine ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ay diyaar u yihiin inay iska dulqaadaan kooxda Al-Shabaab isagoona sheegay in hadda Al-Shabaab laga qabsaday deegaano badan sidoo kale madaxweynaha Dine
ayaa madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay in gargaar degdeg ah la gaarsiiyo deegaanada laga qabsaday Al-Shabaab. Soomaali meel kasta ay joogto waxay diyaar u tahay dulliga hadda habsade in iska qaado. Dadkii u dambeeyay 29kii Oktoobar ka dhacday ee Muqdisho ummad dhan oo meel iska dhaqan oo cid walba leh caruur iyo caamo iyo dad masaakiin ah hal mar qarax la tagay. Dagaalka hadda lagu jiro argagixisada oo u diiday dadkii Soomaaliyeed har iyo hooy. Wadooyin Soomaali meel kasta ay joogto waxay diyaar u tahay dulliga hadda habsade in iska qaado. Waxaana sabab u ah khilaafaadka badan ee dhexdooda ka jiray. Qoor la jarayo, caruur yar yar oo la dilayo, ummad dhan oo iska nool oo hadda tii u dambeysay 29kii Oktoobar ka dhacday ee Muqdisho. Ummad dhan oo meel iska dhaqan oo cid walba leh caruur iyo caamo iyo dad masaakiin ah hal mar qarax la tagay. Masaa'ibka socda runtii haddayna wax ka qaban oon iska eegano waa dhibaato. Furinteed ugu muhiimsan waxa weeye inaad gacan ka geysataan in nidaamka dowladnimada la adkeeyo, nabadda laga shaqeeyo, cid kasta oo nabadda ka soo horjeedo ama mid kuu dhow ha noqdo mid dheer gacan laga geysto. Dowladda ama heer federaal ahaato ama isteedyada ku howlan hadda in ay meelihii ay gacanta ku hayeen nimanka Al-Shabaab ay laga xoreeyo inaad gacan ka geysataan oo dhaqaale ku taageertaan oo adnin iyo afba ku taageertaan. Arrintaas waxay tahay qodobka ku wada hadalka madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Daniya ayaa wuxuu imaanayaa xilli deegaan badan oo ka tirsan gobolada dalka uu ka socdo dagaal ka dhanaa kooxda Al-Shabaab, iyadoona dagaalkaasi ay wadaan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya. Tan iyo markii uu bilowday kacdoonka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa waxay dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ku dhigtay deegaan badan oo ka tirsan gobolada dalka, kuwaasi oo in muddo kooxda Al-Shabaab ay ku dhibaateen jireen shacabka. Soomaali badan ayaa ku soo baxay doorashooyinkii ka dhacay dalka Mareykanka. Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa ka warramaysa. Doorashadii xilligii dhexe ee Mareykanka xalay ka dhacday waxaa ka qayb galay musharrixiin Soomaali Mareykan ah, kuwaas oo u tartamay xilal kala duwan oo heer degmo, gobol iyo federaal ah. Gobolka Minnesota waxaa tartamay ilaa 12 musharrax, waxaana guuleystay 8 ka mid ah kuwaas oo kala ah Ilhaan Cumar oo markii saddexaad ku guuleysatay doorashada kursiga degmada shanaad ee gobolka Minnesota ee Kongreeska Mareykanka. Guusheeda kadib ayay Ilhaan Cumar sheegtay in guusheedu ay tahay mid Soomaali u soo hoyatay, isla markaana ay ku faraxsan tahay in dib loo soo doortay. Maxamuud Nuur, Hodan Xasan iyo Samakaab Xuseen ayaa iyagana loo doortay wakiilo ka tirsan aqalka hoose ee gobolka Minnesota. Cumar Xasan ayaa isna dib loogu soo doortay kursigii aqalka sare ee sanadka gobolka Minnesota. Seynab Maxamed ayaa iyana noqotay gabadhii ugu horeysay ee Soomaali iyo madow ah oo ka mid noqotay aqalka sare ee sanadka gobolka Minnesota. Waxay sidoo kale noqotay gabadhii ugu da'da yareed ee ka mid noqota aqalkaas. Kadib guusheeda ayay hadashay, waxayna sheegtay in wax weyn ay kaga dhigan tahay guusha ay gaartay. Waxay u dhigan tahay mid ahayd inay mar hore dhacdo, laakiin alxamdulillah fursadan aynu helay. Insha Allah gabdho badan ama wiilal badan baa igu dayan doona oo soo bixi doona. Waxay ii suurageliyay dadka bulshada ay taageereen, macalimiinteeda iyo faamiligeyga. Waxyaalo badan, dhibaatada bulshadan haysata, dhibaatada ka dhacaysa adduunka dhan, iyo xilka iyo dhibtu leeyahay. Meel kasta ama guri la'aan ama cunto la'aan, meel kasta qof Soomaaliya baa ku gaajaysan oo ay wax ka dhiman tahay. Waxay uga dhigan tahay mid ay ku dayan karaan, waxayna uga dhigan tahay kursigani inuu kursigoodi yahay. Waa aniga fadhiya, soo isku arki doonaan. Anigu kursigan waxaan ugu arkay dad baa iga soo dad iga ma soo horeyn, laakiin waxaan u tartamay inaanan qofkii ugu dambeeyay ahaan doonin. Alxamdulillah, waxaan dhex maray adigoo yar sidaba aad kursi ugu tartantay. Waxay soo maray gabdho yaryar oo adduunka dhan iga soo message gareeyaan ama email ii soo diraan ama ay soo wacaan oo ay dhahaan adigoo kale aan rabnaa inaan noqono, sidabaan ku gaadhnaa ama sidabaan kalsoonidaas u helnaa. Gobolka Ohio, Ismaaciil Maxamed iyo Muniira Cabdullaahi ayaa ka mid noqday golaha wakiilada gobolkaas. Gobolka Maine waxaa aqalka sharci dejinta ku soo baxay laba gabdhood oo Soomaali ah, kuwaasoo kala ah Maane Cabdi oo aan lala tartamin iyo Deeqa Dhalac,
kuwaas oo ku soo baxay doorashooyinkii ka dhacay magaalooyinka Portland iyo Lewiston. Deeqa dhala ayaa horay u soo noqotay gabadhii ugu horeysay ee Soomaali ah oo duqa magaalada ka noqotay Mareykanka. Doorashooyinkan dhacay ayaa si weyn loo hadalhayay, waxaana kursiga aad loo eegayay uu ahaa kan ay ku fadhiisay Ilhaan Cumar oo mar kale dib loo doortay. Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa Radio Kulmiye iminkan wararka dibadda. Dhulgariir cabirkiisa lagu qiyaasay 5.5 Richter cabirka dhulgariiryada ayaa ku dhuftay magaalo xeebeedka Rimini oo ku taala bartamaha dalka Talyaaniga. Wararka waxay sheegayaan dhulgariirkan oo laga dareemay magaalooyin kale oo ku yaala dalka Talyaaniga ay sababeen dhimashada ku dhawaad 10 ruux. Mas-uuliyiinta gurmadka degdega ah ayaana sheegay in dhulgariirkan uu sababay burbur baahsan oo soo gaaray inta badan dhismooyinka magaalada. Xarumaha waxbarashada iyo garoonka diyaaradaha magaalada uu dhulgariirku ka bilowday ayaana la xiray. Magaalooyinka kale ee u dhow magaalada caasimadda ah ee Roma ayaa sidoo kale laga dareemay xajmiga dhulgariirka. Xukuumadda Kuuriyada Waqooyi ayaa mar kale tijaabisay gantaal kale oo nooca ridada dheera, iyadoo ay taagan tahay xiisad ka dhalatay tijaabada gantaalada. Warbaahinta gudaha ayaa baahisay in gantaalka oo nooca ridada dheera lagu tijaabiyay dhanka xeebaha xuduudda Jabaan. Dowladda ay dariska yihiin ee Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay inay ogtahay inay bateen tirada gantaalaha dowladda Kuuriyada Waqooyi ay tijaabiso. Guud ahaan warka duur aad kala socoteen Radio Kulmiye maanta waa inaga intaa.